asliga ah boosada soo bixay waxa weeye taageeradooda inuu muujiyaan mudane faarax cali shire oo runtii ah musharax mugyi miisaan leh laguna yaqaan yacni dadku ay yaqaaniin waxqabadkiisa maadaama 5 sano uu wasaaradda maaliyadda hayay kartidiisa iyo mataqaanaa daacadnimadiisana la aaminsan yahay inuu wax ka bedeli karo Puntland run iyo rajo in badan bay Puntland waxay ku jirtay waxyaabo badan insha Allah waxaan rajaynayaa inay ka bixi doonto maadaama uu maanta yahay musharaxa musharaxii aadka loogu soo dhaweynayay uguna ah musharaxa ugu loogu dhiirigelisan yahay bulshada iyo dhammaan dhalinyarta kulli ay halka u wada safan yihiin sida aad u jeedid maanta halkan waxaan isugu nimanaa soo dhaweynay musharaxa Faarax Cali Shire waa musharax ay bulshada Puntland ka rajaynayso inuu ku dhaqo run gaarsiinta rajada ay sugayaan Puntland waxay u baahan tahay mas'uul ka run sheega wax uu qabanayo isla markaana rajo badan bay Puntland ay qabtaa mashaaca Puntland uu rajaynayaa waxaan jecelahay inuu noqdo musharaxii rajada uu muujin lahaa ama gaarsiin lahaa rajada Puntland ay tiirsanayso insha Allah waxaan maanta u soo baxay inaan soo dhaweeyo musharax madaxweynaha 2019 u tartamaya mudane Faarax Cali Shire waxaan leenahay mudane musharax soo dhawow ku soo dhawow magaalada Boosaaso ku soo dhawow dhulkaaga ku soo dhawow Puntland waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono musharaxa waxaan rajaynaynaa inuu in badan Puntland musharaxii tabaysay wax badan ka bedeli doono wax badan u qaban doono dalkiisa iyo dadkiisa inaan noqon doonto waxaan ku rajaynaynaa guul guul insha Allah 2019 waxaan rajaynaynaa madaxweynaha inaan noqotid waan dareenkayga aad buu kacsan yahay waxaan gegida diyaar hadduu taagana inaan soo dhaweeyo Dr. Faarax Cali Shire madaxweynaha 2019 aan u rajaynayo Faarax kolay inta aqoon u leeyahay waa nin karti iyo aqoon iyo waxa weeye waa aragnimo dowladeed leh waxaan u rajaynayaa guul iyo waxa weeye rajo aniga dartay baa u soo baxdeen qoraxdan u taagantihiin milicdan saacadan shaqooyinkiina uga soo tagteen danihiina uga soo tagteen si aad ii sharaftaan ii soo dhaweysaaniin aad iyo aad baan idinka mahadcelinayo muddo ayaan maqnaa waxaan ku maqnaa waxa iga rajaynaysaaniin waana idin wadaa insha allah waxaynu doonaynaa wax wanaagsan waxaan rabnaa inaan ka shaqayno wax wanaagsan waxaan rabnaa inaanu ka shaqayno waddanka amnigiisa waxaan rabnaa inaan ka shaqayno horumarkiisa waxaan ka shaqaynaa inaan midnimadiisa ka shaqayno